وهلكاغا كديغو راديو هيرانوي waxaan digiisel ku soo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta hiiraan weyn qodobada aad ku maqli doontaan warkeena waxa ka mid ah dawladda federaalka Soomaaliya oo mashruucyada hore wax yartay maamul goboleedka Puntland dib ugu fasaxday madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la qaatay boqorka dalka Norway iska Soomaaliya oo soo bandhigay shabakadka kooban 16 qofood kuwaas oo lagu eedeeyay in ay dilal iyo dhacay ka geysteen gudaha Muqdisho dawladda Soomaaliya oo amartay in si degdeg ah looga guuro qabuurta iskuul Buluusiya ee Muqdisho dibaddana waxaad ku maqli doontaan warkeena subaxnimo qaramada midoobay oo Iran ku eedeysay in ay xasuuqday dad shacab ah iyadoona sidoo kale madax kale cun qabteen lagu soo rogay. Soo gudbinta warkan waxay idii suurageliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internet ba. marka la subaxnimo wanaagsan ayaan hawada idin kala nahay warkii oo kooban ayaa degaysateen waa subaxnimo talaada taariikhda ay ku beegan tahay 11ka bisha shanaad aan iraahdo waa bisha 6aad ee juun sanadka 2024 subaxnimadan musafcadu ayaa idii urramay haddii aynu ku bilowno taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir oo kaashanaya hay'adaha kale ee ammaanka ayaa gacanta ku soo dhigay rag badan oo ku hoolanaa dhaca dadweynaha Muqdisho ragan la soo bandhigayaana sidoo kale lagu soo qabtay howlgal ay ciidamada amaanku ay ka fuliyeen degmooyinka Dirkinley wadajir Garasbaale iyo sidoo kale yaaqshiyada gobolka Banaadir waa 16 eedaysan oo loo hayso inay geyseen falal isugu jira dil dhaawac iyo sidoo kale dhac dadweyne kuwaas oo hadda la soo bandhigay iyagoo maxaabiisan ragan la soo bandhigayaan waxaa ku jira shabakado abaabulan oo burcad ah taliska booliska ayaana waxa uu sheegay baaritaan uu ku socdo eedaysanayaashiyadoona sidoo kale baaritaanka kadib maxkamad la horgeyn doono sawirrada 16ka eedaysan oo magacyadooda iyo sidoo kale dunuubta loo haysto lagu soo dul qoray ayuuna baahiyay booliska Soomaaliya oo gacanta ku haya ragani ragga la soo qabtay qaarkood waa odayaal sidoo kale intooda badan waxa ay ku hubaysan yihiin tuutaa ciidamada dawladda iyo qoryaha AK-47 ka halka qaarkoodna ay wataan tuureeyo ay markaasi dadka ku dhici jireen booliska ayaana sheegay in la hayo taleefanno lacago iyo agab kale oo raggan ay ka soo dhaceen dadkii lahaa qof kasta oo wax laga dhacinayayna sidoo kale waxay ku wargeliyeen booliska in uu la soo xiriiro muddooyinkii dambe booliiska Soomaaliya ayaana go'aansaday in la fadeexeeyo oo bulshada loo soo bandhigo qofkii qalad gala ee muteysta xarig waxaana sidoo kale lagu sawiraa astaanta booliiska isagoo maxbuusa waxaana bulshada lala wadaagaa dambiga loo haysto maamul goboleedka Puntland ayaa dib ugu fasaxay mashaariicdii hore looga xayiray maamul goboleedka Puntland faafaynta warkaasi maxamed bariira xamuud ayaa soo jeedinaya dawladda federaalka ee soomaaliya ayaa soo dhaweysay dib u bilaabashada mashaariicda horumarineed ee ka socda deegaanka dawlad goboleedka Puntland oo joogsaday wixii ka dambeeyay dib u doorashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wasiirka qorsheynta maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha ee xukuumadda federaalka ee soomaaliya maxamuud cabdiraxmaan beenbeena ayaa soo dhaweeyay dib u bilaabashada mashaariicda horumarineed ee hore uga socda deegaanada Puntland kuwaasi oo maamulka Puntland hakiyay balse hadda ogolaatay dib loo bilaabo
وحقاد وفرح سنة إن أرق نادي وبلا وشدة مشاريع ده برواقية مشروع حوينجة النظام كونت الصومالية SFSR بوتلان تاسيو دي رجلنا يتدارك الأوهر مرة إن الله شدك الصومالي ده يورو زير بين بينه وزير بين بينه يا هذا كيس يرعي مشروع عن وحوي مهم ويا هيكوب عنده هرمان أنت وارا يحقق جدا مستقبل هاد كيس يرد ما نمد الصوماليات مشروع برواق أو مشروع رميسنا أو كسر أبصرنا مارين تبيا يهرمان تكابياشا يا مشروع SFSR أو جديد جاي إن لوح وجيه النظام كعنت ذا أيام دمان ليش هركلي دور دقة ولا يذا ذلك إذا الحق جينا سكنا أنت عنت ذا يكرو قايس تدقم ذا بيرها لبذا مشروع برواقي SFSR وحلو قلت لك دمان دول قبل ذلك بس دور دقة تقبلها يا سيس كذا واقع سفلنت دقة ندى كأرميان مركي وحماية علاقات كتحية دولة فرالك الصومالي دولة قوتك بدلان دولة فرالك الصومالي وهو قامنا يوم دحوين عزن شق محمود الوزوزار عمز عبد بره وحاك القوانين على سياسين هولا قرقارك هرمان انت الدلك ودن وحانا كد ذالينا ان مشاريع دان لوف وليسيه فن وعدالة داها يو يروزيرك قرشين دولة فرالك الصومالي زير بين بين ايا سيدا وكل وستك عرقين دولة فرالك الصومالي كو انتاي ان اللي قارسي دمان مشاريع ده هرمان دلك كو وباهان ايدو ان لو ايجيني عرقتي سياسات مشروع برواق واحد أفرد دولة فرالك الصومالية بشي جناية سنة كلو قصد حي لواتنكي وحان حيقة مشروع حوجين تنظام كعنتظة الصومالية SFSR بشي جون لو قصد حي لواتنكي ويهي أدبو ماسين يهي محمد بريرا حامد وفافاهين توركاسي سو جيدني مركان هادي أنا يقولنا مدحوينها جمهورية فدرالك الصومالية حسن شيخ محمود يا كلان وحاول لقات بغر كتلك النروي فاينت وركاسي وحاسو جيدني يا عبد المجيد عبد الرحمن هذا مدحويناها الجمهورية الفدرالية الصومالية حسن شيخ محمود يا قصر بقرتو يضا أوسلو كلن كلقاتي بقر كدلك النرويج بقر هارلد في يو دخل سجها ودن كاسي مدحويناها يا بقر كيا كوضع هذلي حرير كلا بجيسوت كأه كده حيا الصومالي النرويج يجو ديرد الصار يا إسكاش كلا بدر دل dhinacyada horumarinta dhaqaalaha amniga isbeddelka cimilada adduunka iyo arrimaha bulshada madaxweynaha ayaa ugu mahadceliyay boqorka iyo shacabka Norway taageerada joogtada ah ay siiyaan Soomaaliya gaar ahaan xilliga ay ku jirto dib u dhiska dalka Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale la wadaagay boqorka horumarka iyo isbeddelada weyn ee ka socda Soomaaliya isagoo xusay dadaalada dawladda ee ku aadan nabadeynta kubcinta dhaqaalaha iyo hagaajinta adeegyada bulshada isagoo adkeeyay nabadda iyo horumarka gobolka Xasan Sheekh Maxamuud oo Norway ku jooga booqasho shaqo oo muddo 3 maalmood ah ayaa waxa uu wada hadalo laba geesood ah la yeelan doona madaxda sare ee dalkaas si loo xoojiyo xiriirka istaraatiijiyada labada dal sidoo kale madaxweynaha ayaa khudbad muhiim ah ka jeedin doona shirka sanadlaha ah ee Oslo VOM 2024 safarkan ayaana noqonaya midkii ugu horeeyay madaxweyne Xasan Sheekh uu ku tago dalka Norway tan iyo markii dib loo doortay 15kii May 2022 walow uu safarro kala duwan ku tagay qaar ka mid ah dalalka Yurub Abdimajid waa maasin yahay markana Muqdisho diyaa inuu dib ugu laabano dawladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay amartay in si degdeg ah looga guuro qabuuraha iskuul bulshada ee Muqdisho dawladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay amartay in si degdeg ah meedadka looga saaro qabuuraha iskuul bulshada ee magaalada Muqdisho wasiirka wasaaradda gaashaandiga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo saraakiil ciidan ayaa maanta halkaas tagay iyagoona shir jiraayad ku qabtay mas-uuliyiintan ayaana sidoo kale waxay amreen in si degdeg ah looga saaro miidadka ku aasan qabuuraha iskuul bulshada ee magaalada Muqdisho dulkan ayaana waxay sheegeen inay leedahay dawladda federaalka Soomaaliya mas-uuliyiintan ayaana waxay sheegeen in miidadka looga baahan yahay in halkani laga saaro waxaana sidoo kale ay sheegeen in dulkan ay dawladda federaalka Soomaaliya ay u baahan tahay sidoo kalena loogu adeegayo shacabka Soomaaliyeed waxaan mas'uuliyiintan oo la hadlay warbaahinta maanta waxaan meeshan u joognaa arin shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan qaranka Soomaaliyeed qiimo weyn ugu fadhida dhulka laga hadlaayo waa dhulka kasoo bilaabanaya irida airport-ka hadda ay tahay
oo ma aragta Marina Gate loo yaqaan oo ku yimaado isbitaalka Yardimiri inta u dhaxeyso iyo badda inta ka xigta waa dhulkaas dirbi ku wareegsan oo asalkiisa horena ay dawladdu iska lahayd gaar ahaan ciidamada qaranka iska lahaayeen haddana asbaabta loogu baahday oo ugu muhiimsan waxay tahay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wasaaradda gaashaandhiga gaar ahaan ay u baahdeen ciidanka badda iyo ilaalada xeebaha ay u baahan yihiin taasoo xaruun u noqon doonto qarankana loogu adeegi doono baahida dalka uu u qabo darteedana codsigan loo sameeyay waxaan rabnaa marka shacabka Soomaaliyeed inay sidaa u fahansanaadaan oo baahida loo qabo ay tahay difaaca qarankooda inuu quseeyo waa mid midda labaad shacabka Soomaaliyeed iyaga ehelada iyo dadka walaalaha ee halka ku jira dawladdu sida ay ma aragtay culimadu ay u sheegeen gobolka Banaadir iyo booliska ay u sheegeen inay u diyaarisay meeshii la geyn lahaa qabuurahan wixii oo fatwa ah ama diin ay quseysana culimada ayaa ka hadashay dhinaca kale waxaan rabnaa gobolka Banaadir siduu u ballan qaaday in si cashwaaci ah aan halkan lagu imaan oo xafiiska maamulka gobolka Banaadir uu prosesska ka soo bilaabanayo oo halka la tagi doono marka kadib taliska booliska oo meeshaan gacanta ku haayo qofkii oo procedure-kii soo maray oo u yimaaday culimadeena ay noo sheegtay muslimiinta halkan ku duugan xurmada ay leeyihiin iyo waajibaadka naga saaran annaga oo tixgelinayna oo xushmeynayna baahida ka timid maaragtay baahida qaran ee timid ayaa haddana annaga ka ciidan booliis ahaan waxaan diyaar u nahay in aanu waalidiinta ama ehelada rabta inay la baxdo meydadka halkan ku aasan inaan u fududeyno markay brosesska ay soo maraan loogu talagalay kolley guddi baa la magacaabi doonaa guddigaas la magacaabo iyo saraakiisha booliiska ee halkan joogi doonta haddii aan laydmo si dhow ay wada shaqayn doonaan waana u fududeyn doonaa haddii aan laydmo brosesska la bixitaanka ciddii aan la bixi karinna say culimadu sheegtay iyo guddoomiyaha gobolka ayagana brosesskaasun bay soo mari doonaan haddii aan laydmo marka aad baad u mahadsan halkaad warkaasi ka dhageysanaysaanna waa hiran weyn markana dibadda haddii aynu eegno israa'iil ayaa duqeymo waxay ka geysatay marinka khaza madax sarsare ayaana sidoo kale waxaa lagu soo rogo cunaqabateen qarmada midoobeena waxay sheegtay inay qaadi doonto tallaabooyin kale oo looga hortagaya xasuuqa israa'iil ay ka geysanayso marinka khaza toddobaadkan gudihiisa in ka badan 250 qofood ayay hal goob ay ku duqeysay israa'iil kuwaasoo dhammaantood geeriyooday halka tirintaas ka badanna ay ku dhaawacmeen qarmada midoobeena waxay sheegtay in xilligan wixii ka dambeeya aana la sii daawan doonin xasuuqa yahuudda ee ka wada marinka khaza waxaanay sidoo kale sheegeen in lala xisaabtami doono hase yeeshee israa'iil ayaa waxa ay dhankeedee ka jawaabtay cunaqabateynta qaar ka mid a madaxdeeda lagu soo rogay waxaanay sidoo kale sheegtay inay tahay mid baalmarsan xeerarka iyo qawaaniinta caalamiga iyadoona sheegtay inay la dagaalamayso waxay ugu yeertay argagixiso ugu dambeyntiina diyaarad milatari uu la socday madaxweyne ku-xigeenkii malawi ayaa la ogeeyay in meel ay jaani cirib dhigtay kadib markii ay lumisay xiriirkii ay la lahayd isgaarsiinta goobaha laga hago duulimaadyada dalka malawi sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay dowladda dalkaasi diyaaradda ayaana duushay baraqanimadii waqtiga dalka malawi waxaana duulimaadkaasi ayna la socday madaxweyne ku-xigeenkii iyo 9 xubnood oo kale diyaaradda ayaana sidoo kale ka duushay caasimadda dalka malawi hase ahaatee waxa ay ku guuldaraysatay inay ku degto garoon caalami ah oo qiyaasii 370 kilomitir waqooyi kaga xiga caasimadda dalkaasi dowladda malawina waxa ay sheegteen dhammaan dadaaladii ay sameeyeen saraakiisha hay-adaha duulista hawadu in ay ku guuldaraysteen inay helaan xiriirka diyaaradda madaxweynaha dalka malawi ayaa baajiyey safar uu dhowaan uu ku tegi lahaa dalka bahmaas uu booqasho rasmi ah uu ku tegi lahaa waxaana uu sidoo kale uu ku baaqay gurma degdeg ah oo lagu baadigoobayo diyaaraddii uu la socday madaxweyne ku-xigeenkii waddankaas warkii subaxnimo oo aad kala socoteen hiraan weyn waa nagaynta w
wararkii ugu dambeeyay ee ka dhacay gudaha dalka iyo dibadda ka dhageysay idaacadda Hiiraan Weyn. Haddii ay ku dhaafaan waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyaga oo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah www.hiiraanweyn.com ama hiiraanweyn.net. Radio Hiiraan Weyn waa idaacadda idaacadaha iyo isha wararka. dadka ku nool daafaha dunida waxaa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.